Salaamu alaykum suksoon oo wanaagsan fanaanka idil yar ayaa hadda wuxuu la hadlay warbaahinta asaga oo ka waramay xaaladdiisa caafimaad dhanka kale fanaanka ayaa wuxuu sheegay in hadda xaaladdiisa caafimaad ay aad u wanaagsan tahay wuxuuna shacabka soomaaliyeed ka codsaday in ay u duceeyaan oo ilaahay u baryaan si xanuunka ilaahay uu qaado dhanka kale idil yar ayaa sheegay in shalay subaxii asoo caafimaad qaba ka baxay xaafadiisa wuxuuna u sheegay wiilkiisa yar maxamed wuxuuna ku dhahay inuu aadi doono isbitaal idlera ayaa wuxuu sheegay sababta u baxay inay ahayd inuu iska soo bixinayo goos xanuun ku hayay laakiin sabartiisii aad u kacsaneyd fanaanka idlayare ayaa wuxuu dhanka kale sheegay markuu gaaray isbitaalka inay siiyeen daawooyin markaas ugu dambeysay meelkiisa waxayna jiifiyeen qol waa sida hadal ku dhigay wuxuuna soo kacay asiga oo ku riyoonayo inuu dhintay oo aakhiro joogo bacdi markuu soo naxay wuxuu kusoo qoray qoraalkii xalay ahaa dad badan ka falceliyeen oo ku sheegay in ilmihiisa uu uga tegay allah daawada ballana daawo idlayare waa ka waramaya siday wax u dhaceen shalay tan markastoo joogtiin maanta waxaan soo booqanay anigaiyo ambaasada maxamed cano ameriko oo fanaan idle oo xanuunsanaa idle xaalada caafimaad dadka ugu warbaxay shalaan iska baxay adal subaxii hore ilmaa marka biya ugu tagay waxaan dhahay maxamedkii yaqaanay saaada aamaana marka sigaaaday marka gosbesa u baxay laakiin waa subtii maxay ahayd marka waa daawooyin maxasisikan adiga waa dhacay qol gooyaan laysiiday waxaan soo kacay marka waxaas ahay inaan adrada joogo daawo waxay soo uray waxaas ahay waa dhimatadan wallaahi waa dhimatadanas maxay dhakaas oo dadi aan kala kashaqeynaa wa kaba waxayta caawiwataan marka waxaan idoo socotaaye imaanta iyad maash soomaaliya ka tegay masjidkaas dadka markay arkeen xanuun kale ku hayo dadkan aan weli fahmin idlna xanuun kale jiro waa lagu yahay xanuun kale ku hayo dadka ugusheegsi xanuunka igu dan waxawaaye dowda madaxa waay hadda intaan laxinaya aartida oo fog mahayn aartida waxuba ama adan karo marka xanuunkaagi waa burada iyo dhanka kale idlayar ayaa wuxuu sheegay in xanuunka ugu daran haya ay tahay burada madaxa ugu taalo daawada waxaan kaa codsanayaa inaa walaalkiina u duceysiin si ilaahay xanuunkaas uu qaado cali america oo ah safiirkii hore soomaaliya u fadhiya kenya ayaa dhanka kale hadalkiisa qaatay isaga oo shacabka soomaaliyeed ku codsaday inuu u duceeyaan walaalkan idlayare ballala daawo alaxsheekha walamaanta waxaan ku faraxsanahay inaan maanta anaga kurankeena walaalkeen idle ada soo fiican oo hadlahay u nimid xashaalla soo sheegana ma caafimaad qabo ilaahay u baryanaa inuu ilaahay caafimaad udegsiyo inuu ilaahay mataqaanaa dafso oo mataqaana caafimaad ku leenaado soo sheegana jirooyinkiisa intaas mataqaana adaha u ekayo waxaan rajaynaynaa su-aada inuu soo duceeyo ducada mataqaana ilaahayna ha aqbalo annaga waa ninaa dadkan mataqaana oo walaala oo faraxsan oo weligiisna dadka caawin jiray anigu aqaanaa anigu nairobi dadka jecel dadka mataqaana u sheekeeyo marka waajib qof kastoo kusun saaran qof kastoo soomaaliya saaran waxaa waaye marka inuu duceeyo in la kaamiyo marka anaga xashaallah maanta ziyaarada soo siyaaranay intaasa ahayd intaan kaadoonado wixii aan u kari kara waa ukaadanayna idin kartaas aan karaba usoo duceeya dulada laakiin dhanka kale fiirka hore soomaaliya cali america ayaa wuxuu ballan qaaday inuu soo caawin doono idlayare inta tabartiisa ah wuxuuna dhanka kale shacabka soomaaliyeed ka codsaday inay ayagana saa suubiyaan daawade waxaan ka codsanaynaa in walaalkiina a caawisiin wax kanaga daawanaysiin waa beedka lamaane brank iyo barta youtube kulena wanaagga qoyska fadlan daan custa sakhraab dheh